kulan ku saabsan dhowrka ay dumarka ka qaadan lahaayeen siyaasadda ayaa waxaa maanta lagu qabtay hoteelka Wajir County Guest House ee gudaha ismaamulka Wajir. Kulankan waxaa ka soo qayb galay haweenka sharaxaadda ugu jira kuraasta wakiilada deegaanada kala duwan ee ismaamulka Wajir, saraakiil ka socda hay'adda FOAID iyo International Alert Women for Peace iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haweenka ka soo qayb galay kulankan oo muqal baahiyaha Alfa la hadlay ayaa sidatan u sharaxay kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa inaan dumarka wacyigelinno sifo maaragtay doorashadan ay ugu qayb galaan, ayna iska ilaaliyaan doorashada markay jirta caqabadaha ka hor imaadi kara oo ay ka mid yihiin jirdil, waxyaalo badan oo violence oo nagaha ka soo gaari kara doorashada jirta. Maxaa yeelay looma barinin naag taagan oo doorashaan rabaa leh. Marka wax kasta lagu suubiraa waa adi waa maskaxda laga dili rabaa naga. Anagana taas maba ogolinba. Maxaa yeelay waa soo bixin hadda. Gabadhii iskuul geysi, wiilka iskuul geysi. Maxaa iskuul noola geyn haddaan noola ogoleyn in nala doorto. Wixii kale, peace kaalii ka hadla waa hadlaynaa. Kaalii waxaan iskuul dhisi waa dhisaynaa. Cidaha dhaqaale waa dhaqaaleynaynaa, laakiin markii doorasho magaceeda la sheega oo that is the end of the world, naag maxay sheegaa lagu leh? Naag wax maaleh, alif wax maaleh. Naag wax bay leedahay, iyadaa qoysaska kulli maamusho, iyadaa hooyo ah, iyadaa multitasking suubin karta oo intaasoo department ay isku haysaa hooyo. Magacayga waxaa la dhahaa Fatuma Cusmaan Axmed, waxaan ahay aspirant township, kursiga township ayaan u loolami hayaa. Halkan waxaan ka cadeynahayaa ama ka sheegahayaa oo leeyahay gabdhaha iyo wiilashartu isku mid waaya. Marka waxaan rabnaa insha allahu tacaala wixii wiil la siinaya in gabadhan lala siiyo say maamayaasha kala hortay si hadlay ay lahaayeen. Waxaa kaloo numahad celinaynaa Wajir Women Council oo sponsorka USAID Alert iyo FOAID. Marka waxaa kaloo dhihi lahay ama aan u sheegi lahay bulshada reer Wajir in gabdhaha iyo wiilasha isku mid yihiin, gabdhihii waxaad siin lahayd wiilkana aad siisa, bulshadana inaan qayb ka nahnay, inaan bulshada ay ogaataan rabnaa. Mandeeq Maxamed Geedi, waxaan u loolamayaa kursigan qorof Xaraar Ward. Marka maanta meeshan waxaan iskuugu imaadnay Women and Politics Conference, intaan u imaadnay waxyaalaan ka hadlayna maanta meesha ugu faa'iidnay waxay ahayd sida aan maaragtay kursiyaashana aan u loolamahaynan gacantan kusoo qabsan lehen iyo waxaan ka hortegi lehen oo maanta banaanka naga soo qabsan karo iyo sidaan maaragtay dadka aan kusoo jiidan laheene bilcaan iyo ragba siday sifo ayn maaragtay ay nagu soo saacideeyaan kursigan. Magacayga waxaa la yiraahdaa Maxfuuda Xaji Cabdulaahi, waxaan u loolamayaa kursiga MCA Cabdi Masaajid Award Wajir West Constituency. Waxaan aad iyo aad aan u mahadnaqayaa 48 iyo International Alert oo maanta workshopka noo hagaajisay. Wacyigelis oo bilcaan lagu taageeraya ayaa meesha noogu qabteen workshop. Aad iyo aad baan ugu mahadcelin. Midda labaadna waxaan u mahadcelinayaa community-gaygii oo isoo doortay aniga oo nomination-ka isiiye, ayaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa. Tan saddexaad, waxaan dumarka u baaqayaa in ay na taageeraan meel alle meeshay joogaanba, haddii oo xoog iyo hiilaba dumarka saanasaana ayaan ka rabnaa. Midda kale waxaan leeyahay raggana annaga ayna qabaan, annaga aa dhalne, annaga aynala dhasheen, kurahooda waan u baahannahay, dumar kalix uma baahnin, ee ayagana kuraan ka rabnaa inay na taageeraan. Ay dhihin bilcaan waxba ma goynayn, bilcaan wax way goynayn, bilcaan waay akhristeen, sidii ragga u akhristay ayagana ay u akhristeen. Cilmi waan qabna, aqli waan qabna, wax noogula diida ma jirto. Isku soo wada duubo kulanka ay yeelanayaan haweenka ismaamulka Wajir oo ku aadan siyaasadda ayaa ah mid aan albaabkiisa uusan xirneen. Waxaan halkan u taaganahay inaan u doodno xuquuqa haweenka ee xagga siyaasadda. In badan rag ayaa la soo dooran jiray, laakiin waxaa soo baxday doorashada rag in musuq uu ku bato, musuqmaasuq uu bato. Marka si musuqmaasuq uu ku yaraado, waa inaan hablaha siyaasadda soo gelinaa oon doorna ayaga. Maxaa yeelay siyaasadda waa sidii guriga oo kalooto. Gurigaaga marka hooyada ay ka maqan tahay adi kaliga aad joogta, waa kala daadsan yahay, nadiif ma aha, nidaam ma aha. Laakiin hooyada marka ay joogta, nidaamkeedu waa saxsan yahay, waana farxada ka jirtaa. Marka siyaasadda si ay farxad uga dhalato, musuqan uu ku yaraado, waa inaan hablaha soo doorna. Ali Geedi, Televisionka Alfa, gudaha ismaamulka Wajir.